شن ايه طبان كي بيشن فيبر وري ايه لبا كون ايه سغال ايه طبان وحا بلشدة سومالي ده سوق غاري وران لسي فيلين واح ان دولة ده كين ايه ايه راتي سفير كي دي مغدشة فدي ايه سفير كي سومالي ايه نيروبين اللغو امري انو دك دك دلقا وغبحو ارين تاس او سوين وغا عراي سي سي دتك سومالي ده عرادة اس حدراف غاها ايه سومالي ده كمو جيين غو آنكا كينيا ايه امو غطا اتونو ايه اوركو تالله هوري وحبات تبار يراتي كتر ميوي دي قلوب تا سومالي ده ايه بالآن مسكح دينا دبو عشو كنتون سنو فقادون كددك اللو عبوري اكسو يهيني نفي ايالي ايه افاقو سيوه نفي اغالي ايه افاقو سيوه نفي اغالي وايوه سويكا او هدنا كلا بدلنا دولده هو كان يأي صوماليا وحادح يالمران دنك حدودة سندكو سواكون سقال بغولي يليحدنكي سندكي يكون سقال بغولي يليحدنكي بلشدة صومالي ده يقوبل كينف ديب هاتان اللو يغان وغوي باري كينيا اياكو غعان سيرين ايكا غيب غلاان دورشاكا دعيسي دالكا كينيا ديد مداسو ايكو موچين ايينين ايسان كينياتي اهاين اي صومالي هيل isla sanadkii kaas xigay ee 1906kii dawladdii Soomaaliya ee Muqdisho fadhiday waxa ay wafdi u dirtay magaalada London halkaas oo uu ka dhacay shir ku saabsan sidii dawladda Ingiriiska ay madaxbanaani u siin lahayd dalka Kenya balse dawladdii Soomaalida ee xilligaas iyo hoggaamiyayaashii gobolka NFD labaduba waxa ay doonayeen in madaxbanaanida Kenya ku hor gobolka Soomaalida loo sameeyo maamul u gooni ah si ay ugu biiraan Soomaaliya waxayna waftiga Soomaalidu London kala soo laabteen war farxad leh sida uu sheegayo Ahmed Oogle oo kamid ahaa hoggaankii gobolka NFD ee xilligaas oo waramay idaacadda BBC sida haatee fursad bay heleen ragga ayaga in ay la kulmaan wasiirro mustaqmaraadka ee dawladda ka tirsan Ingiriiska nin Reginald Modling la yiraahdo markaas ay tahay wasiirka istimaarka yaa aha marka waxa la kala qortay oo lagu heshiiyeyna waxa ay idin wafdi marka commonwealth ka tirsan in loo diray NFD halkaas oo ay soo xaqiiqsadaan dadka degan gobolka NFD la yiraahdo waxa ay doonayaan waxa marka lagu doonayay tahay inay Soomaali raaciyaan iyo inay doonayaan inay ka tirsanaadaan wadanka Kenya waxa go'aan oo laga gaaro halkaana magaranaysa dawladda Ingiriiska ay ku amal fasho marka wafdiga Soomaalida ayaa faraxsan bay marka wadanka dib ugu soo noqdeen malayni inay guusha meesha ay dhaliyeen hadaba farxadaasi goormay isbeddeshay wafdigii waa la soo diray NFD bay yimaadeen lixda magaalo marka la dhigi jiray Marsabit iyo Siolo iyo Moyale oo laga gooyay hadda gobolka Waqooyi Bari yaa NFD ya Garissa ya Mandera iyo Wajir lixda NFD baa la dhigi jiray way wada mareen reportkoodu wuxuu ahaa marka 78 inay doonayaan inay Soomaali raacaan marka sidii aan ka looga dawladda Ingiriiska way un cagajiday reportki in ay soo saarto iyay dib ula dhacday wafdiga marka loo diray London wasaaradda marka qaabilsanaad arrimaha gumeysiga wafdigaas marka kamid ah oo London tagay marka waxay ahdina siiyeen in uu si degdeg ah dawladda Ingiriiska go'aan ay u gaari doonto go'aankan ay ku gaari doonaan shir ayaga iyo dawladda Soomaalida ka dhacayo oo magaalada Rome lagu qaban doono waxa dhacday isla inta hadan in markale dawladda Ingiriiska ay isbeddeshay balse sanadkii 1963 ayaa wasiirkii isticmaalka ee dawladda Ingiriiska waxa uu ku dhawaaqay in gobolka NFD uu ka tirsan yahay dalka Kenya taasina waxay keentay in dawladda Muqdisho ay xiriirka u jarto wadanka Britain halkaasna waxa ay Soomaaliya ku weyday 1.5 milyan oo giniga sterlinka ah oo dawladda Ingiriisku ay mucaawin ahaan u siin jirtay halka dawladda Ingiriisku ay ku weyday taawaradii BBC da ee barbara yaalay iyo diyaaradahaydii isticmaali jiray hawada Soomaaliya 4 sano kadib sanadkii 1967 waxa Soomaaliya ra'iisul wasaare ka noqday Allaha u naxariistay Maxamed Haaji Ibraahin Ciqaal waxaana uu bishii July ee isla sanadkaas raadiyo Muqdisho u sheegay mowqifka xukuumadiisa ee ku wajahan dalka maqan dalkii maqnaa arrinkiisii waxa weeyahay dastuurkiinu sida uu qorayo wuxuu leeyahay dalkii Soomaaliyeed ee maqnaa in la doona weeye si fasilmi ah oo nabadgelyo leh in lagu doona weeye ilaa maanta dawladda Soomaaliya 7 sano ay dhisnayd nabadgelyadaas ay daba haysay oo ay ku doonaysay dalkii Soomaaliyeed bal maanta anagu waxaan isku dayaynaa in anagu tii wadayna
oraadkii uun haynayna waxaan isku dayaynaa bal sifa diblomaasiya in dadkan aynu maanta maxay ahaydee maxay jaarka maxay hareeraha inaga xiga in haddii walaalnimo wax laga heli karo iyo wanaag wax lagaga qaban karo in lagaga doono iraankii lagaga quusanayo. Laba sano kadib sanadkii 1969 waxaa dalka Afgaanbi ku qabsaday ciidankii xoogga dalka. Waxaa hoggaaminayay Allaha u naxariistay Jaale Maxamed Siyaad Barre oo 1970-kii shir jaraa'id ka sheegay. Dalalka Soomaaliyeed oo maqan horey baanu u sheegnay in ay ilaa weylaaba aanu doonayno inay ku soo biiraan dalkii hooyo. Taas waxay la tahay wax qarsoon maaha. Damaaciga Kenya ee hadda taagan waxa uu soo shaacbaxay sanadkii 2005-tii ahayna dawladda Kenya damaceeda u gudbisay madaxweynihii ugu horeeyay ee dawladda federaalka ee hadda jirta, waxaana sidaas raadiyo daljir u sheegay danjir ciid bedel oo xilligaas ahaa danjiraha Soomaaliya ee qaramada midoobay. Cabdullaahi Yuusuf oo madaxweynaha lagu doortay dalka Kenya ayay Kenya fariin soo dirtay meel siyaasiyiin oo dawladda ka tirsan bay u soo dirtay. Waa tiri waxa rabaabadii Soomaaliya inaan wada hadal ka galno, waayo shidaalkii waa rabaa inaan ka qaadano baddaasna waa bad aan anagu leenahay. Marka waxa rabaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare Cali Keyti arrintaa in la gaarsiiyo. Nimankii waxay u yimaadeen laba nin bay ahaayeen, waxay warbixintii u keeneen madaxweynaha Cabdullaahi Yuusuf Alla ha u naxariistay. Madaxweynaha intuu la yaabo uu ku qoslay nin raga oo wax diida waxna ogolaado ahay dowladdu keenayno fadhilay kun lama hayno dal lama hayno maxaynu bad ka hadalaa waxa wax qof weyno madaxweyne dal loo keeni kara maahe arrintaas la noqdo oo u sheega waxaan ku talaadaa waxaan haynaa wadilee maxaan bad ka hadalnaa madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf arrintii halkaasoo ku xiray waayuhu suuka oo haddana kala bedelana dowladuhu waa Kenya iyo Soomaaliya muranku waa dhanka xuduuda. Balse konta sano ka hor xuduudda la isku haysto waxay ahayd lixda magaalo marka la dhihi jiray Marsabit iyo Siolo iyo Moyale oo laga gooyay hadda gobolka Waqooyi Bari ya NFD ya Garissa ya Mandera ya Wajir lixda NFD baa la dhihi jiray. Maanta oo ah 2019 xuduudda la isku haysto waxa ay tahay xuduudda ka hadlayso waa xuduudda weyni iyo badeeni taas Kamboni iyo Kenyani ku dhaweyd weeye ee Juba waa ka tirsan NFD oo dhan labadaba hadlay NFD Kenya waxa la haystaa inay hadda dhulkeedi tahay. Adduunka dadka loo abuuray way usoo yihiine NFD ayaale. Fada adduunka dadka loo abuuray way usoo yihiine NFD ayaale. Hata kusiyo NFD adare. Hata kusiyo NFD adare. Don't send my and